ama dowlad prime ministerka wadanka wuxuu sheegay in uu isugu yeedhayo wax la yidhaahdo national dialogue, wadahadal guud oo wadanka u galayo. Horta wadahadalkan muxuu yahay? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رنتي مكة للي هي وضع هذا القرن سيدي سبوا وح لو ذي قانو اسك معروفة معها وح وحد قف وابو ري معها قوانين بولية هي حبل الرع بولية وضع هذا القرن مركة للي هي دوشة وين الجيران مركة كوبات وين جرتا مشكلة لقى وضع الله هي هذه مشكلة جرين باهي لو مقوى ee wada hadalka iyo dooda. Talabaad waa inay jiraan laba daraf ama laba dhinac oo wax ka dhexeeyaan oo raba in ay wada hadlaan. Ta saddexaad waxa weeye in uu jiro hab ay labadaasi ku heshiiyaan oo dhahaan habkeena wada hadalku sidaa ha noqdo. Waxay dhihi karaan masalan guddi dhexdhexaada ha noqdaan ama daraf saddexaad oo ka baxsan iyagaba wadamo kale ay dadku ku heshiin karaan say dooniba ha noqotee. waxaa muhiima in la helo mushkilad laga doodayo labadii dhinac ay ka doodaysay doodaas proceska ay qaadan lahayd iyo yani waxaan ula jeedaa dadkii hawsha ku dhaxayn lahaa labada qolo iyo qodobka u dambeeya ajandihii laga doodayay oo dabcan kasoo baxay halkaas. Horta kaasa waxaa la yidhaahdaa dood qaran marka laga hadlayo. Haddii jir ujeedada laga leeyahayna waxa weeye in natiijo laga gaaro mushkiladaa jirta oo lasoo gabagabeeyo oo si dhaba inta loo galo oon biyo raacis ahayn in natiijo ay kasoo baxdo dalkaas iyo dadka iyo ummadda is haysta anfacda. Taasa waxaa la yidhahdaa had iyo jeer marka lasoo koobayo muxuu yahay wadahadalka. Wadahadalka qaran ee hadda dowladda Itoobiya looga dhawaaqay aragti ahaan sideed u aragtaa? Runtii Ethiopia wadahadal qaran baa lagaga dhawaaqay arrin daahay wey weliba. Waxay ahayd arrintani saddex sano ka hor markii uu aabiyey yimid ee meesha Zanawi iyo xaalmar yaman yar ka dambeeyay ka baxeen inuu yimaaday ahayd walaaladu dhacay. Marka asal ka aragti ahaan waa wax aad u fiican weeye in lagu dhawaaqo wax la yidhaahdo wadahadal in lagu dhawaaqo wadahadal qaran. Taas marka waxay keenaysaa in la yidhaahdo yaa wada hadlaya. Itoobiya waad ogtahay siisaba waddan Itoobiya la yidhaahdo oo maalin maalmaha ka mid a dhashay ma jiro. Waa Itoobiya isqabsanaysay 1800+ markay ahayd Mineelik Nazareed iyo Oromo qabsaday wuu kasoo socday. Harar 1887 buu yimid oo qabsaday. Deegaankeenan hoose 1900+ buu iyadana qabsaday. Wadan Itoobiya la yidhaahdo si dabiici ah intuu isugu yimid dadka joogay taariikh ka mid ah intay ama xoroobeen ama iyagu isu yimaadeen dowlad samaysteen ma jiro. Waa wadan xoog lagu wada qabsaday oo muddo maalin lasoo qabsanayay kadibna magaca loo bixiyey. Macnaheedu waxa weeye meel nabadeed ma aha, meel heshiis lagu yahay ma aha, meel weligeedii alleh inta la wada fadhiistay wax la isku raacay maaha. Mililik waxba afduubayay, Mengistu waxba afduubayay, Zanawi waxba afduubayay, Abiye maanta waxba muqooninayaa. Marka sidaadaba in xiwaar wadahadal la keeno la yidhaahdo wadahadal dadku ay isugu yimaadaan waa lagama maarmaan. Macnaheedu waxa waa loo baahan yahay. Seeb u dhicay waxaan leenahay Itoobiya waxaa badan magacyada aada u qurquruxsan in waxba ka hirgelin. Hadda dad fiiriso TPLF qaanuun iyo dastuurka ay dejisay waa dastuur aada u qurux badan. Wadamada hadda caalamka wadamo yar bu ka jiraaba Kenyan hadda jaar keena dastuurkaasoo kale maleh wax ka qurux badan ma jiro. Laakiin Itoobiya wuxuu dhib ka haystaa weligeed xaqiiqada lama abaaro. Wax qurux badan baa lagu sheegay wax kalaan la sameeyay. Tusaale ahaan hadda anaga doorasha beri dhowey dhacday deegaanka Itoobiya oo dhan ka dhacday guddi doorashaa la sameeyey. Guddigaa doorashada cidna lagalama tashanin. Ra-iisul wasaarahan baa sameeyey, dad muwaadiniin baa layidhi soo shahaadooyinkiina soo xareeya, cidna waxba lagama weydiinin. Baarlamaan baa la iska marsaday awel biska hal xisbi ahaa. Natiijadiina baa lagoyd oo doorashadii lagu wada shubtay caalamka oo dhan wada arkayaba ahayd. Maanta marka national dialogue ama waxa la yidhaahdo wadahadalka qaranku ma tii oo kale noqon doonaa mise qaanuunka aan soo sheegnay ee national dialogue loo yaqaana adduunka buu raaci doonaa? Anaga waxaan is leenahay maanta waxa loo baahan yahay in uu noqdo wadahadalkii dhabta ahaa ee caalamiga ah la yaqaanay oo marka koowaad la xadido mushkilada jirta maxay tahay.
إثيوبيا وحاجرة قوميات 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 بقى عسنا مجرو قوميات قوميات هاي سنكر كانوا مجرو هذه هوري له هاي سنجري هذا ما أنت لا ما هاي سنكر وأعرف أنت هذا ضيع الله صلاة إثيوبيا لا فيها بحمر الدولة ده وأعرف أنت هذا قوميات جبهته هو بيسنبه كجيران بني شنقول بكجيران أرامي كجيران قوميات هذا حلو الله حك الصلاة سيدا ترتب الحلا يعني مرك الكوبات وإن لحديده مشكلة إن إجرت الله بعيا لغضب إثيوبيا مشكلة مركب حان سلاها هي ويجرتها حقيقة أهم ومعها واحد اللي ثابين يا معها مشكلة ده لبعض أما أرنت لبعض إلا ربعين لسمايو أرنت لبعض إلا سمايو أي تعرف حوي مركب مشكلة ده لحديده إن لإسلاقها ف مشكلة ده يضع إن الحل إنه لبا سيد الوحى لها هي بروسيس كذا وهي إسلاقات وحلينا مركب هذا ملا السمي حبك الله بحنا ملا مري إلى هذا أنا وحقيقي موضع قيبة بدن أو حلا سنين كو في كذا ولا سقط أنا ودي حزبي هم حملينا يا لو بكون زي تونكي وما صوتي يا رينيو ناشونال دايلو وأنا لقاه وسطاني أنا بدي حزبي إن يا ركتي دي سوانو إيمان دورنا أنا وده مركب هرا مركين عنده وحي تكوبات وإن لا سميو جودي دحدحات أه أو فايل كان قادة قد جانا إسكو وافقان ضد كأهوش وكذا حيس حتى بروبوس الكو على قاضي حزب الحاكم كأسك قاضي برلمان كبير مريان أو سيدو كل يمكن قرر إنه كل جزء حزبية كوبي تونغ قفعيده هن هم نقضوا كوبي تونغ قفعيده هن زاب سياسي أنا ما نقوم كرو دولة أنا ما نقوم كرو قومي أنا ما نقوم كرو وحقن يقعد الجنية محقن أصلا بيا وحكده حي وحكده حيين حزبية ذا هي دولة ذا جب هذا هاد العلامة هي دولة ده. دتك ما تلاقي سياسة هم متلوادتك. وين أنت سوي ما دام أي دهان قد جان قبسنا نوع نوعين. ومركز على سلاح ده ترى ده يصير كوي معنا يعني هذا من نمر دعي. وحنا للي هذا كوي توقف بعلى قبطي ويا قبطي حزب الحاكم برلمان كيسو مرسل. وحنا للي كوي توقف قومي ده لو ما قيب صنايع. والله مرة هاي قومي الصومالي يقف كصادر سقمي ثلا واحد صادر. لا مرة هاي حزب هبلو صاسي حزب نمر لو ما قيب صنايع. بروبوسل أيوة مركز سمايين بعد الصعونية. كوبي طبعاً كاقف وحلو وصو دورتي أنجرين أنا هين إني موادرين إثيوبيا أنا يهين. جاوا حلله يجا فيلك قاعد دورة. مركز أي هوش على فيلك أقعدان يجا هدنا أجندة هدي جند دورة لقى والله الله. أجندة هاس دوت ديسة يعني وجوه الرئيس هدنا هي أحزاب تيجي ضد الملكياش السياسة دينا كسوقي بطل. ما وجد ده مركز أنت مرن هوا إسوا مرت هوش عسى. أنا مركز وحلله أنا هاي. أصل كوحوها إن الأحزاب يدولد سوي مادان قد يحبك كوي معنا الإسلاقاته قد يجندهن اللودجيو كدب هدي مركع بارلمان كالصومري ووطنك مادان ويهدى تايون يدى هيدى شرقي ووطنك ووصر خيسر إذ ملي لكن وحي أهدين الأحزاب يدولد كبل لامو يهدى هالحزب أصمعين إياه مركع الله حنس لها هاي وفي عانتها هاي فكرة أح نلا وضع هدلو لكن ها بروسيس وهذا أصعه بروسيس صحة معها ووحي اللي صحة وبها ولا هذا الكلام جود قومية الصومال هذا ما هو موقف كده ارتياي سي جود أنا كلا سارين أعطيتها حزبية معارضك أعطيتها حكومة هذه جرتة ما هو موقف وتكون من كتيرين أرنت الناشنال دايلوج حس إذا كقول شيء سب رنتي قومية الصومال هذا حاله كرا موقف الآن ما هو حد قبل العامي إثبت لكم بمركو يمد dadki isbeddelka hoggaaminaya baan ahay yaanu sunnimid qorshe la yiraahdo qorshaha isbeddelka aragtida Soomaalida ee isbeddelka ku aadan waxa ay saddex sano ka hor markii isbeddelku yimid in la dejiyo oo la yiraahdo aragtida Soomaalida ee isbeddelkan ku aadan qadiyada dastuurka saasay ka qabtaa qadiyada federaalka saasay ka qabtaa qadiyada dhaqaalaha saasay ka qabtaa khayraadka qadiyada luqada saasay ka qabtaa qadiyada أصلاً وحنا أهين أما أن هاي وصدق هذه السنة قدام بيسى أمني ومبار هاي صناعة قومية صومالية مجرتو وأركت له هذا قومية ذا كلافيري أم حارة هل أركت ولا لا وفدراليزم كلنا قد تخلصها ويكسر في جيدا ما نبر برايا ويسكون رأسيني عفر معارضي مع حافظ ويا وضع الصعدة تكره وضع أركت إيه أنا موقف إليه النجا لكن وحوض الصعدة مجرو هاي الأمضوه هذه يجي الهجامين بيليهين
هجامين تاسي هدي جهين ويدو صعب يوكل تعتنان عاوا أنا وحزابتي معارض كا يحزب الحاكم كبير شكلت لنا هي الدولة دي دجان كوحن مسكو أبناي أو كأدن قضية ده مجرد طبعا ناجر ما قعد صلي حكومة ده ميشة كجرت يحزب الحاكم كا حتى هنا لفلسطين ديار وا النجا أحزاب معارض كهدام هاي حزب معارض دور كيس ونهضة اليوم موقف كيس لكن فرنتي يو شعب كي إلا مبالغ جرائي يو إلا شريحة تكو مثلا وشعب كي أركض هذا أنت بيجي دسو هتكو أباب شو محايا لي حرية دين ولا متجريسن تاعي هذا إمرجنسي ولا مجرى لي أنا ولكن هذا أحزاب معارض ك فرنتي أركض عن كلامنا هاي قد يدا ناشنال دايلوجا لقبل أبو سلوك اللي جوجل يطلع هذا كوش وما أرك إني خد كي خلنا إن إيه سطه وخلت ماشى كيجيله وحكرنا أركتك لأن هي أجندة يوغا لقب إن لجحت له جود أهم حس قوة فخسنا أحزاب معارض كهدارنا هاي إن الدفاع عنه فدرالك القومية ده كبسم وأنا مرنا بدور كجيل هدابا أنا كونفدريشن يا واحد كسر رأيه أنا نقول بينه أوكي هل كان سؤال هدا كاوي ديو محاه هرتا جنب بعد سلاذ هاي إن الرضا معارض كا إذا كنت أتكمتهين يدولدوا يسوي مادان ويقاتان موقف كؤاد الناشنال دايلوغ ما وحال ديه كرا حسبي قد ديغان ككتلا وحو ممبر قود كي يهي بي بي سلا دغت يد عركت ديسا ناشنال دايلوغ او عركت دا فدرال ككتر جميسا او يغو يعني قوان قوني اه مقالان كران انكا كلاسي مالا ديه كرا بحي اوودو ييلان لهايين حتى اني اذين قولادان واذين لسو عدسيان وحيابها حتى بي بي اهان كود ديدين سي اذينكا أي إذن سيان فرصة دات كديغانك أدوفا إذن كرتان وديه كرتان وحن نما أنفعو إيهو أو هالكاس كحيرين هيا دنت قود دات كصومالي دا إنا بي بي كميت تحي كومت ديه سيان قومية دادا متش حد يتوبية ولو إذا جلا بي بي تولد أمحارة عدو الباكو جرت لكنك أمحار كي موقف قومية دي سو عبرا ما عبرو موقفك بي بي ده هذا وحنا كهاي من جسر كهاي دولة فدرالك وقومية دام حارضة ساكنة كهاي أوله ما أقبل إنه دجمويين وحجر يجي يوم إسكوهستان تكريه جي أم حارضه ودولة فدرالك ولا ده على جسر بحه ولا أقبل ما إنه دولة دوكية وزير نجاس وفدرالك كوجدا سيدا ببي بي ده ما أها إن أي قومية ده إن المتشائي كود كود ده ده بل وحبي قوس ما يصير إن عدك قومية ده ماشى كانت تاسمرك ما عقبك ما أهمام الكيان إن موقفك الصومالي ده حمباران أنا مركب حاله هو ضعفي إن أهمام الكيان هايستا كباسيتي جيسا هايستا وحد من ده قضاياتك قومي ده إن أبن مهم سيهين إن هبل راهبل يقرر هبل لدقالن كي يكرسي جيبا خطر كجيري حولها سيكون مشغول سيهين معها ضد كان الصومالي ده إن متلان ربا inta soo tusaaro horena waan sheegney mar horena saddexdi sano hadduu dambeysana sidaan buu ahaa dib ku aday tahay dagaalkii Ethiopia lagu jiray aday tahay kiyanaga afartan dhaxmar sida loo maareeyay haday tahay khayraad qaybsigi haday tahay hadda dagaalka markuu dhamaaday sahmiga laga helay janamada iyo ciidamadii haday tahay barnaamijkii baarlamaanka waxa ma kulahayn intaas oo issue bay hadda qowmiyadaha kala wadaan iyagoo BB hadda Ethiopia koob iyo labatan kilin laga dhigaya qorshe la ilaaba la wada waxa wada dad dawladda ka tirsan oo proposalada soo qaddimanaya oo iyo dantooda ka dhaxarkaya oo goboladii la rabaa hadda sidan ma la saarin in loo googooyo ma aha walaal official laakiin waxaan kaaga wada dadka hawlaha wadaay waa dad systemkiiba ku jiraba iyagu marka mowqifkooda wuxuu noqday dadkan la mustamiciin alkaram dhageystayaal marka qowmiyadii inaanta isu timaado oo ajende Soomaaliyeed aan sameysano bal ugu yaraan hal shay aan isku waafaqno oo dhaha marka fadhiga tagno mucaaradka xaqiisa ka soo jeedsanowna halka erey ku dhawaa kan BB da xaqiisa ka soo jeedsanowna isla erey ku dhawaa inaan idaahno waa ku guuleysan lahayn waxana sabab u ah annaga xukunka haya oo noodeen kursigooda uga muhiimsan yahay qadaayada qowmiyadda Soomaaliyeed ma la dhigi karaa hadda waxaan hayaa qoraal dadka xamaarada activistiyalka social media ka ragooda ugu waaweyn ay soo dhigeen baraha bulshada ay ku leeyihiin oo ay ka soo qaateen in madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu yiri waxay ku xuseen
قرارك إن مدحوينها ديغانك وقيبيي إتوبيا الشنقيبوت ماشي أي قوميات أما إثنيك بيست أي أهان لهيد سيدا يهدي جهين وحيابها مارتي وحصها يو دستورك إتوبيا لكن إنو يريد نباطادة إتوبيا وحالاقا بحكرة إن لو قيبيو شنقيبوت يعني كونفور وقوي باري يا قلبات maladii kala marka arimaha iyo aragtiyada madaxweynuhu uu qababa diidan inay maadaama uu og yahay idinka iyo ONLF iyo FEB inayna isku aragti ka ahayn arimaha maladii kala caqabadaha marka diidan inaad wax kooban isugu timaadaan kuwaas ka mid noqon kara wabtan sheegi baan waxaan u cabiray hab maamul ama hab xukuumadeed laakiin aduuna sidii ay ahayd baad u xadiday waasaas waxa la yaab lahayd shirkii jabuuton hadda ka qayb galay markuu madaxweynuhu ka hadlayay waab Soomaaliya ku hadlayay wuxuu yiri federaalka qoomiyadaha ku dhisan waxaan ahayn aqbali mayno waana red line aan loo dhawaan karin waa khad cas buu yiri oon loo dhawaan karin yani saas uu difaacay laba wiki kadib markuu kasoo laabtayna ereygana jeegiisu ku dhawaaqay ee ah Ethiopia federaalka qoomiyaha laga baabi'iyo shan qaybood haloo qaybiyo mushkiladan haysta marka waajiha la-aantaas niman reer waqooyiga meeshan Somaliland baa erey waxay bixiyeen la yidhaahdo muxuu ahaa aan isla meere maxaa ila meerayso mushkiladan haysata waa ila meerayso ajendaba ma lihin ba xaggeenu soconaa qowmiyaddan xaggeed ku wada hadaa tiraahdo jawaab laguma siinayo caawa annagiina dee waa hadlaynaa waxdaa mucaarada waanahay laakiin saameyntii iyo awooddii iyo gacantana lagaga hadlaa sidaa darteed mushkilada u weynay taagan baaba taas maalinna in la yidhaahdo federaalka qowmiyadahan difaacayna marka af soomaali lagu hadlayo marka fanxaari lagu hadlayo inay Ethiopia loo qaybiyo sankarka iyo afarta jiho shanta jiho waxaana laga takhaluso taa way dhukan haysaa xisbiga FEB maxaa uga qorshaysan ama aragtidiisu maxay tahay ku aadan wadahadalkan qaran ka xisbi ahaan idinka marka koowaad sidee laba kun iyo tobankii waan anagu proposal diyaarinay ilaa 30 page ah waanu u gudbinay xisaabtan aanu qaybinay oonu ka diyaarinay Ethiopia inuu baahan tahay national dialogue waa ku faraxsannahay maanta 2020 hadii fikradan adiga qaatay talabaad waxaan leenahay waxaan u qaybinaynaa national dialogue ee processka iyo waxa habka la raacayo iyo nurfurka waxaan leenahay processka ay hadda ku socoto wuxuu u baahan yahay in la saxo sidoo hadda ku socdo oo ah gudiga ana qaban baarlamaankayga marsan tiradooda ana xadidi habka ku iman ana sheegi kadibna waxaan dhihi ajendihii idinku soo diyaariya kadibna dooda la idinku yeeri waxaan la mid tahay islaah gudigii national election board ki jiray ee sanasaas oo kulanti loo soo diyaariyay doorashadii meesha ku dambeysay isla garaneen marka horta waxaan leenahay processku hal la saxo waxa ka bilowdo xisaabtii iyo dadkii wuxuu dhaxeeyay inta la isugu yeero in la ilaawarmo wada hadalaa haasan wada hadalaa yaa ina wada hadal siiya si ajenduhu muxuu noqonayaa marka processka mowqifkaas aan ka leenahay in la hagaajiyo la saxa ee ajendaha laga wada hadlayo anaga waxaan qabnaa maadaama oon sheegnay wax Ethiopia la yiraahdo taariikh taariikhaha kamid ah intay isu timid iyadu isku biirtay oo iyadu isdoonaysay ee qabsasho una iyadu la qabsanayay bal maanta in koowkow laga soo bilaabo oo Ethiopia la yiraahdo waa markii u horeysay ee si dhab ah loo wadaa 1991-kii uu chance kan oo kale yimid nimankii joogay dadkii way fadhiisiyeen wax qurux badanna way u qoreen laakiin wixii waxay geliyeen kabarkay ku xireen maanta in la furo oo kow laga soo bilaabo qof walba iyo doonistiisa iyo qoomiyad walba iyo doonisteeda laga hadlayo yacni inuunan jirin wax lama taabtaan ahaa waa inuunan jirin ee maanta kowkow laga bilaabo ilaahay qoomiyadee tahay oromo raalli ma ku tahay itoobiyaanimada haa raalli haddaadan ku ahayna sheeg mowqifkaa kale aad rabto wuxuu yidhaahda laga aqbalo labo markii raalli laysku noqdo in la yahay seen wada noolaanaa seen wada noolaanaa macnaheedu waxaa ka dhalan in la xadido dastuurka lagu wada noolaanayo qodobada dastuurku ka kooban yahay hadda amxaaro kale waxay u ordaysaa qodobada ay ka taliska odhan inay ka saarto anuuna qoomiyada kale hadaan nahay qodob taaba hadii laga saaro Ethiopia si aan uga mid noqon karnaa maba jirta waxaa yeelay xoog badan lagu qabsaday haddana haddii la yahay qodobkii tusahayay in aad xor u leedahay inaad tiraahdo anuu kamid ma ahaanaya hadiiba meesha laga saaro macnaheedu waxa weye mar labaad ha ku qabsatan amxaaro sidaa darteed waa in dastuurka laysla dul istaago laba waa in laysla dul istaagaa luqada hadda maanta dadka national language-ka lagu wada shaqeeya waa amxaari
maxaa ku jira oo xikmada waa in la isweydiiyo ma maalin uba maxaa lagu wada shaqeeyey miya oo hal qowmiyad luqada lagu wada shaqeeyey miyaynay jiri karin luqo kale ummadda uga faa'iido badan dad badan waxay u arkaan in luqada ingiriishka sida wadamo badan oo hadda afrikaanaba ay u noqotay luqo ka dhexaysa in laga dhigo oo tiknolojiga adduunka ku qoran oo na anfacaysa laakiin amxaari tiknolojina kuma qorna qowmiyadihiina ma wada leh waa wax un maalin mililig iyo ay nagu sharciyeeyeen kadibna lagu sii socday waa waxay u baahan in laga wada hadlo waxaa u baahan calanka etoobiya mid baa hadda noo yaala qola dood bay ka qabtaa oo kii mililig bay rabtaa inay soo celiso qola kan inuu joogay rabtaa qola waxay rabtaa ku kaloo kasii fiican oo qowmiyadoo dhan tusaya in la sameeyo waxyaabahaan qabna laga wada hadlo waxaa ka mid ah xuduudaha hadda waad aragtay rag baa iska soo qoranaya etoobiya 12 qaybood baa laga dhigi waa la kala googoyin waa la isku dhexdari soomaaliya qayb kale qaybaa la isku googoyin waa qodob u baahan inaan meel soo dhigno oo xuduudaha qowmiyaadku ma aha wax nin walba tuiska yimaado iska babedeli kara ma aha waxaan u baahnay inaan ka wada hadalno diinta waa qodob muhiim ah hadda annaga deegaanka annaga soomaali baan nahay kulligana muslimiin baan wada nahay dhib baa naga haysta barnaamijka kor ka soo degaya hadda masalan barnaamij waxaa jira dowladdu mar walba sanad walba la keeno oo dhaxalkii ka hadlaya oo guurkii ka hadlaya oo xoolihii wada lahaanshihii ka hadlaya oo kulligiis ku salaysan wax islaamka ka soo horjeeda tusaale ahaan hadda dad bangiga tagto oo damacdo inaad deyn ka qaadato waxaa lagu leeyahay xaaskaagi keen haddaad rabto inaad ay shay aad samayso xaaskaagi keen dhaxalkii waxaa la leeyahay ninkii naagtii ha isla ekaadaan wardani 4 naagood baan qabaa teen keenaa maba ictiraafsan in baa lagu leeyahay saddexda kale fiiri marka baskaagi waa la burburinayaa gobollaha hadda jira oo ka hirgalay etoobiya halka dumarka oo lagaba ogoleynba tulalaad dhaxalkii markii laa ninkii naagtii ha laisla ekaysiiyo annaga marka waxaa nagu soconayaa baraamij diintanada kaba soo horjeedaba waa lagama maarmaan in laga wada hadlo oonu xor waana diintanada oonu annagu noloshayada iyo diintayada aan iswaafajinno laakiin inuu qof haylandis intu noo soo fakaro uu yidhaahdo hal xaas ka badan ma guursan kartid de ma aqbali karno waxyaaba loo baahan in laga wada hadlo waxaa ka mid a khayraadka waad ogsoonta gobolka u khayraad badan baa nahay etoobiya foromoyaale ilaa shiniile diri dhabo inta ka sarreysa intaas etoobiya waxaa xuduud uga soo galo dhan soomaaliya u dhex maraa waxaan ka helaana waxaa weeye budgetka sanadkii mushaarka lagu bixiyiyo mashaariic yaryara inta hadda waxaa dheer shidaalka nagii baa yimid oo isagana aad og tahay in qaanuunkii mangista uu dejiyey lagu maamulo waxaan kasoo xiganayaa ereygaas oon xalay dhegaysanayay wasiirkii batroolka iyo wasaaraddii macdantii batroolka xamdi xarig oo ninka la dhihi jiray kheyraalaasiyo maxalay la wareystay waxay calumaadkan ka faa'iiday ka mid tahay waxaan moodahayay qaanuun ay tikreeg u dejiyeen in shidaalka lagu qaybsanayo wuxuu iga yidhi waa qaanuunkii waqtigii mangisti la dejiyey oo kommunista ahaa oo ay dowladdu wax walba lahayd ilaa hadda lama bedelin maxaa yeelay shidaalku gobolkeenna muu ka soo baxaa gobolkeenana cid u hadashaa ma jirto marka beri dhowid bay xataa war ay sheegeen oo dhaheen 50 baa nala siinayaa boqolkiiba konton waxba kama jira buuri isagaa wasaaradda joogay waxaa layna siinaya xoogaan buuri cashuurta ka soo baxda shaqada ka socota batroolka eriyadiisa yaa boqolkiiba konton laynaga siinaya ee shidaalka lamaba taabanbo siduu ahaaba etoobiya u aadaya halkaa markaad ku celiyo gudoomiye kaa kala gooyaad oo raalli ah dowladdu waxay si cad u sheegtay deegaanka iyo madaxdeedu in 50% ama dadka loo sheegay gudaha iyo dibaddaba oo ay aaminsan yihiin dad badan in 50% ay ku leeyihiin deegaanka soomaalidu maaragtay shidaalka deegaankooda ka soo baxaya iyadoo loo eegay waxyaabaha maaragtay environmentiga uu ku keenayo dhibaatooyinka ka dhashay maaragtay waxyaabahaasoo dhan marka ma waxaad leedahay 50%-kan waa iska dacayaade wax jira ma aha ka xisbi ahaan absolutely waxyaabaha la yaabka ee saddexan sano nagu soo batay waxaa ka mid a dad mas-uuliyiina oo war ansaxayn dadka u sheegaya anigaba sidaad qabtaan u qabay markaan kadib madaxweynaha ku khudbaynaya marnaba isma lahayn warkaasi uu soo noqon doonaa wasiirkii maxay macdanta iyo batroolka oo xalay la wareystay oo wareysigiisa dhegaystay yaa si fiican u sharxay wuxuu yidhi 50% waxaa laynaga siinayaa shaqada ka socota ceelka shidaalka shaqaalihiisa dhulku waa kiraysan yahay kirada iyada ah waxa la xiriira waxay isticmaalayaan waxaas eriyadaas shaqada socota canshuurta kasoo go-da yaa 50% laynaga siinayaa shidaalka wuxuu yidhi waaba qaanuunkii mangista dejiyey oon la taabanin oo ah dowladda federaalka siduu yahay ka go-aan qaadanaysa
waxaan rabaa markii aan dhaho khayraadkaas oo keenna u badan ah waa in uu noqdo top waxa ugu sareeya ee laga wada hadlayo waxyaabaha laga wada hadlayo waa inuu ka mid noqdo qaybsashada siyaasadda waad garanaysaa 23 qof baanu ku leenahay baarlamaanka federaalka annagoo qowmiyadda saddexaada waad garanaysaa amxaare iyo waxaa naga sareeya oromo oo aada u fara badan tirooyinkooda tikree oo naga yarbaa waxay qaadan jireen wax 40 ku dhow yani 38 xildhibaan waa wax u baahan laga wada hadlo shaqaalayntii hay-adihii kala duwanaa khayraadkii anugu marka waxaan aragnaa haddaan nahay xisbiga feer qodobadaasoo dhan inay noqdaan qodobada laga wada hadlayo lagana doodayo laguna gebagabeeyo habka la yidhaahdo inaan cod noqonin gacanta xagee u badan tahay ee noqoto qowmiyad walba inay veto leedahay anagu dad yar baan nahay mase markaan ishtiraalkan ayaa ka hadlayna hadday toobi oo dhan isku raacdo inuu federaalku qaado ma aqbalayno because xaqa nagiiba waxaa lagaga qaadayaa cod dad lacag raadisa naga qaadanaya ama dhug raadisa marka waxyaabaha u baahan in lagu hadlo waxa weeyaan waxa lagu yidhaahda maxaa tawaafuq ama iswaafaqid waa in lagu go-aan qaato ee laguma go-aan qaadanayo 500 oo nin inti la soo fadhiisiiyo oo amxaariyo oromiyo naga badan oo gacanta taagaan la yidhahda baatroolkii nina xaggaa loo diray khayraadkii nina xaggaa loo diray canshuurtiini xaggaa loo diray oonu dhahna waan aqbmay ma aqbalayno waa in qowmiyad walba ay veto leedahay markan laga wada hadlayo national dialoga faa'iidadiis maxaa weeye itoobiya inaad kusii jira inaad kusii jirayn codla waa inaan lagaaga qaadi karin adigu waxa u leedahay khayraadkaaga waa inaad xaq u leedahay diintaada luqadaada adiga wax kaa soo fulo unbaa meeshaa ka go'i kara maahaane intanadii kalaa fadhiisanoo kaa codaynoo kaa qaadnay kumaba jirto qaanuunka national dialoga marka waxaan is leenahay intaasoo qodobaa u baahan in la taabto gudoomiye ka xisbi ahaan qodobo dadku ay runtii aada u danaynayaan ayaad ka hadashay xisbigiinana waxay bilihii ama sanadihii ugu dambeeyey samaysteen runtii taageerayaal badan oo dibad iyo guda ah mowqifyada cadcad ee aada qaadanayseen marka qodobadan hadda aada leedahay vitanka istaagayna ama ma ogolin markaan fiiriyey deegaanka oo meelo badan ka soo maray oo dadku waxyaabahan hadda wacyigan aad ka hadlaysa inuu u bislay deegaanku yaad ku xisaabtamaysaan oo aada leedihiin marka xisbi ahaan baad isaga hadlaysaan mise awood intee la-eg baad ku xisaabtamaysaan oo yaa yacni markaad vita leedihiin aad diidaysaan yaad ku xisaabtamaysaan mase dhici kartaa maadaama aad sheegtay in wasiirkii batroolka uu sheegay qodobadan in ilaa mingista aan la bedelin oo sidoodii u taagan yihiin mowqifyadan cadcad ilaa mingisto u ah aas-aaska dhinaca khayraadka marka laga hadlayo inaad xabsiya ku gashaan ama laydiin dilo ama assassination aad ku gashaan ma ka baqaysaan horta marka koowaad yaad isku hadlaynaysaan shacabkanagu waa shacabkii ugu dagaalka dheeraa la galay rejimiyadii waddanka ka jiray almost harar markii la qabsaday haddaan kasoo qaadno ilaa anagu harar baan raacsanay harargee baa gobolka la dhihi jiray waan aqliyayado harargee la yidhaah harar baa nalaga maamuli jiray harar 1887 baa la qabsaday ilaa caawa dagaal baan ku jirnay oo wanaal baa u dambeysa umalanaya hadda 2 sano inay joogtaba shacab marka loo yeeriyo ama la qasbo maba nihinba shucuubtaa kore waad ogtahay waxaad arki nin la yidhaahdo what's your name markaas wuxuu kuleeyahay ma school name baad rabtaa mise family name marka waa sida xayla salaasa wuxuu ku qasbay dadka muslimiinta ah ee oromada iyo markuu iskuulka la keeno hadduu yahay maxamed baa la yidhaahdaa waxaa la leeyahy kaa la qori maaye mike baan kuu qoraynaa ama michael marka waxaad arki michael xasan waxaad arki abiye axmed saas oo kale marka sidaa darteed anagu ma nihin dadka magacyada laga soo bedelay ee loo soo yeeriyey maba nihinba intaan dagaal soo galayna waa la wada ogyahay 1964 sidaxa cabdullah xasan oo kasii horreeyey 77-kii anagoo 94-kii ilaa hadda dagaalamaynay marka shacabkanagu waa shacab hadduu hogaamin helo xaqiisa aan laga leexin karin aan kana cabsanaynin inuu u dhinto inuu u dhaawacmo in loo xiro marka waxaan isku halaynaynaa waa shacabkanaga laakiin shacabkanaga waxaan ictiraafsanahay 30 sano u dambeysay in la burburiyey itoobiyadii hore intii TPLF ka horreysay dhulka way haysatay oo dee dhul ahaan bay noo haysatay laakiin dadkanaga akhlaaq ahaan mayna ugu ciyaarin namayna dhex gelin namayna dhex degin
نمينا دح جورين حافظي مينا دح جلين لكن كون انت نوي مادين نقص مايان ضد يجا أشقية يا قف كيبا للدلي إلى وقف كي جاري هير وسيد لدون الغيار سيدا أي تحي شعب كانوا هدي ما أنت هجاني صح أو هلا وانكو كل صنا هي موقف كأن قادم يعني ده أنا مثل هذا الصومالي ده سيدا كم جرتوا إني نقول راعيا أما إنه دب نقول سو جارو هذا محمد جوجنا بشلة ما مقر يودني أنت أصقف بكو شهيدي أنت نلا هذا جو كان سياسة حمانا كده قالنا هدي سياسة ده نلاقو حلو نلاقو دي لأن أنا ديار بانو نحي لكن وحاولنا عقبنا وقع أنا هذا ما كان هوش كهلا عقبنا وما هي توبية ذكر فهمتي شعب كأن ما أنت توبية ذكر دب كإيمان يو حقوق ودي ده ما هي سطح وحاها استدد كي أي نمك صوص عارين تي بألفتها يا حكم كأوهيا نمك عسنا ملكي ليال ما هو شقالة عدي سو شقالة سيسبينا أمر كسويان سدا درتيد هدي ليلة هذا كارا وريا ما دمر قاتم وعند النت أو هل إثيوبيا أو هل لغة هل دين أو هل ديار أب بليه هدي لا وريا فضل هالك ستيت كوبي سنقاته هي هدي لا فضل هالك قوم يلف سقاته هي بروبوسل أي أمد كم تلان دت أن اللهين بحون كي هي قبل كنا ما خديك يسوى هالك معها عو أبي أحمد يدولة ديس أو نقص الدولة يا أنا لو أي واحد مثلا من كرتان ما عقبه ما أنت ما هيستها وحمرك كوكل صورنا هاي أجندة هم يعديبه تشانس نلاصيو وصار هذا كل شيء يعني نشل الديلوجو أنا يقول موضع واحد بروسيس كيس وجد صح يعني وقصة عليه حد يعني كان سهل حرقة هي حلال هو سيد الدورشة ده وكلام مجنون قنن وحن سلينا هاي ونمل مرين كرنا دون استشعب إن شاء الله تعالى وأنا كل رجوينا إذن كي كحسب أهم فيب يو إن إلف وحتى نشل الديلوجا كجود هذا الشيء أم حسب هذا كله ديجان ككتير معارض كه مجرى مايو أوركا أون لفوق كله وصدّن سنة سويتري ويدّد بدن أركان مانتا إن ولمدي هاي PLO كله مجا وتمرك الله جفيريو إنه صار صار كرو إلى بقول كن أوقف وديجان كهال مركز صار كرو وشعبيات بدن أو تاجريات بدن أو قبلة أولي وح ناشنال دايلوغان أركتئة أو الشعب كله وذاكتين وتكمل ذي سنتين مشير جرائد أو قبتين مجرتا رنتي هذا هو مشروع وعسبي هاي أديس بانكو مغنينا وشرار بانو حقا أنا بحزبي أنا الحزبي أنا نوش ليني قدومي أو نفتلفتي سؤال تصابه جوغي وحدهم بوين سوي شاري حمي سدح لنبري الشرقي كجران كوساب صنحوشن أنا أقول رير واشر نبو دي نجي فيلمتا هير فدرالي هير كليلبا بروبوس الكينوان دي عارني الشلعي معنا سارقني رب نسيبين تودا كميدا وحي نوشا يعني شرق ليان وصبح بالكدب يونا عرقتيضا سوى سارا يان مركز كدب بان رمينا يسلوه دا انو لبادا دين عويحي او مركز بالحال شرق رايدا محل عرقتي كسام انو ساسا نسلاح لكن حدد حزبو البقوري بو شريي ميدان اوغا هنا سوى وافق سنة هنا واجر تايض وحدد هورينا سوى وافق سنة هنا حدانا سارقني حدانا نسارق بان سوى وافق سنة هاي وأه فضل عالك قومية دو كبلي السن وحكوه سينا نانا قبلين حدانا وحكا سرعي وصيدة كونفدريشن وكلا عنا إلا أول علينا وحدي دي عميجي دو كونفدريشن كاسفنتي مركا وحان سلاحي مبدأ هم وصقوها فقصنا لكن هذا بيانك وذي جيركا وحنو خندو عنا مركو شركو ورمالا إن شاء الله